warka duhurnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ku cusub taas subscribe sar gumbalka furdaawo warkii ugu dambeeyay waa duhurnimo jimca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan al joog xisbiyada mucaaradka ee madasha qadaran oo digniin culus siiyay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare khayr isla markaasina sheegay in marnaba aysan aqbalin in doorasho waqtigeeda dib laga mariyo si kastaba ahaatee war saxaafadeed ay shalay soo saareen ayaa idi hayna madasha xisbiyada qaran ayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya uga digtay muddo kororsi iyo wax kasta oo keeni kara dib u dhac doorasho ku yimaada xilli ay muddo yar ka harsan tahay doorashooyinka dalka isla markaasina saansaanteedii aysan muuqanin laakiin marnaba ay aqbali doonin in waqtigeedii dib loogu dhaco madasha oo shalay yeelatay shirka toddobaadlaha ahaa ayaa diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka iyo shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada dhuusamareeb ee maamulka galmudug isla markaasina halkaasi gebi ahaanba shirkoodii ugu socdo kulankaasi oo uu qabsoomay qaab fogaansho arag ah ama muuqaal ah ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha madasha xisbiga qaran sheekh shariif sheekh axmed iyadoo lagu falaqaynayay muhiimadda ay xilligaani leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho aan muddo dhaafin isla markaasina laga wada socdo oo loo dhan yahay geeddi socodkeeda oo ay qayb ka yihiin danleyda siyaasadda ama saamilayda siyaasadda sidoo kale madasha ayaa ka digtay in xilligaani kala guurka ahi ay madaxda dowladda federaalka soomaaliya ku kacdo wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo kala fogaansho siyaasadeed madasha ayaa si cad u taageertay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka uga furmay magaalada dhuusamareeb iyadoo oo soo dhaweysay wada hadal kasta oo keeni kara ama isfaham iyo laga fogaado qalalaaso siyaasadeed isla markaasina wax kasta oo keeni karan laysku soo dhawaado ama ay isfahmaan isoo dhaweynayaan waxayna ugu dambeyntii xubnaha kulankaasi ka qayb galay ay bogaadiyeen dadaalada muddooyinkii dambe ay madaxda madasha iskugu soo dhaweynaysay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan isla markaasina ay xalinayaan filla soomaaliya waxay xalin waayeen ayay iminka xalinayaan madaxdii hore ee dalka soo martay waxaana aada isku khilaafsan guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal oo filla soomaaliya daabacsan iyo cabdi xaanshe oo aqalka sareha isla markaasina dalka uu doonayo in ay doorasho ka dhacdo isla markaasina khilaafkooda halkaasi doonaya inay gebi ahaanba soo xaliyaan dhinaca kale kulamo gaargaar ahi oo ka dhacaya dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa xalay ku booqday madaxweynaha hirshabeelle doctor cabdi waare hoyga uu magaalada dhuusamareeb ka degan yahay iyadoo booqashada ay ahayd salaan iyo kala warqaadasho waxaana kulanka madaxweynaha goobjoog ka ahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa xalay dhuusamareeb ku booqday madaxda dowladaha xubnaha ka ahi dowladda federaalka soomaaliya uu martigeliyey magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaana xalay ka dhacay kulamo gooni gooni ahay oo loogu diyaar garoobayo shirka madaxda dowlad goboleedyada ee la filayo in ay saacadaha soo socda ay ka furmaan maadaama xalay gelinkii ama shalay gelinkii dambe ay yimaadeen isla markaasina xalay oo hoygiisa ku booqanayo qof kasta madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa si kala gooni gooni ahay ula kulmay madaxda dowladda xubnaha ka ahay dowladda federaalka soomaaliya uu marti geliyey kuwaasi oo shirka ka qayb geli doona madaxweyne qoorqoor ayaa kulmada madaxweynaha kulanka madaxweynaha hirshabeelle doctor cabdi maxamed waare iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan qabsoomidda shirka isla markaasina hordhac u ahay wasiirka arrimaha gudaha ee puntland maxamed cabdiraxmaan dhamacad ayaa sheegay in shirka uu qabsoomi doono jimcaha oo maanta ahi isla markaasina ay sidoo kale dhici doonaan shirar gaar ahi wasiirka degedaha galmudug saabir nuur shuuriya ayaa dhankiisa sheegay inay u diyaar garowday galmudug qabsoomidda shirka sidoo kalena ay rajo ka qabaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan maanta ayaa si toosa ay isku hor fadhiisan doonaan dhammaantood dhinaca kale maxaa lagu xaliyay ciidankii dhowaan ku dagaalamay aagga madaxtooyada ee hirshabeelle ee jowhar wararka aanu ka helayna magaalada jowhar ee maamulka hirshabeelle ayaa sheegaya in xalkama dambeys ahi laga gaaray ciidamada dhowaan dagaalka ku dhex maray aagga madaxtooyada maamulkaasi ee jowhar saraakiisha booliiska hirshabeelle ee maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay in xal laga gaaro ciidamo kala daabacsan booliiska hirshabeelle iyo kuwa madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay aaggaasi jeneraal axmed maxamed dereedisho taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in gacan bir ahi ay ku qaban doonaan askarigii ka qayb noqdo dagaalo oo ugu yeeray kuwo qabiil isla markaasina marnaba ay aqbali doonin taliyaha ciidamada qaybta 1aad ee dowladda ugu hanjabay taliyaha ayaa ciidamada qaybta ah kuwa dowladda ugu hanjabay inay maxkamad ciidamada qalabka sida
dowladda ay horgeyn doonaan askari kasta oo ka qayb noqda dagaalka noocaas ay xilli xal laga gaaray midka aaga madaxtooyada Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xaandow iyo Cismaan Maxamed Baare, guddoomiyaha maamulka magaalada Jowhar, iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay si nabdoon ay magaalada ku wada joogaan labada ciidan. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray shalay galab ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ahaa in doorasho dalka ay ka dhacayso islamarkaasina waqtiga aan la kororso doonin. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabay go'aankii golaha wasiirada doorashada islamarkaasina hadalkaasi soo dhaweeyey. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Filo Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu soo dhaweeyey baaqa golaha wasiirada Soomaaliya ee ku aadan in doorashada soo socoto ay ku qabsoomi doonto waqtigeeda. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in la sii horumariyo hanaanka doorashada iyada oo mar walba awoodda loo sii dhaweynayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal oo kasoo baxay Filo Soomaaliya islamarkaasina daba socday hadalkii ra'iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay lagama maarmaan u tahay inaan dalka loo horseedin muddo kordhin lana hirgelinayo. Doorashada waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wada tashi iyo isqancin. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii Khamiislaha ahaa ayaa si qoto dheer isaga wareystay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-2021, waxaana gabagabadii kulankaasi oo ku qabsoomay khadka internetka hadalka jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir ku doominaya shirkaasi, waan in doorashadu ay ku dhacdaa waqtigii loogu talagalay, lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhinta waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorasho ay ku dhacdo jawi midnimo iyo wada tashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada ka qayb galay shirkaasi ayaa isku raacay in golaha ay si joogto ahi uga shaqeyn doonaan dardargelinta fududeynta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay, oo xukuumadduna ay qaadato dowrka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladda iminka ay ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadalkiisii ayaa waxaa ku taageeray madaxweyne Farmaajo. Isla Farmaajo ayaa ku jirnaahay madaxweyne Farmaajo oo weeraray Xasan Cali Geysey oo ah madaxa Dalsan TV. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa weeraray warbaahinta madaxa bannaan xilli uu ka hadlayay kulanka looga mahadcelinayay hay-adaha iyo shaqaalihii kaalinta ka qaatay qabanqaabadii xuska 60-guuradii kasoo wareegtay xornimada Soomaaliya oo lagu qabtay madaxtooyada Filo Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan warbaahinta gaarka loo leeyahay, ayuu madaxweynaha ka sheegay inuu shakhsiyaad ka hor yimid in lagu maamuuso kaalinta ay ka geysteen xuska maalinlaha xorriyadda ama maalmaha xorriyadda. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u magacaabay agaasimaha Dalsan Media Group Xasan Cali Geysey oo uu sheegay inuu kaalin ka qaatay abaabulkii ka dhanka ahaa dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Shahaado sharaf ayaan guddoonsiinaynaa Cabdullaahi Xersi, agaasimaha Universal TV. Universal TV idaacadda Shabeelle ayuu ii soo jeediyey xildhibaan maareeye ahna guddoomiyaha guddiga ahna meel laga dhiga ayaan iri billad sharaf ayaan bixinaynaa, ayuu yiri madaxweynaha oo aad u qoslayay isuna muujinayay inuu kaftamayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi agaasimaha Dalsan Xasan Geysey iyo warbaahinta uu maamulo ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen mudaharaadyadii isaga loogu soo horjeeday ee muddadii uu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho. Xasan Geysey, agaasimaha Dalsan Media Group oo marka bannaanbaxyada jira taayarada soo garaangelinaya, biyahana soo daldalaya, oo isaga iyo ilmihii isu ekaadeen, maxaan shahaado sharaf ku guddoonsiinayaa, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo oo munaasabaddaas ka hadlay, warbaahinta gaarka ah iyo ururada saxaafadda ayaa horay u diiday kulanka uu madaxweynaha ugu yeeray 3-dii bishii May ee lasoo dhaafay, kadib eedeen ay madaxtooyada usoo jeediyeen dhammaan ururada saxaafadda dalka ka jira oo ku eedeeyeen in maamulkiisa uu caburin ku hayo xorriyadda hadalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkaasi kaftanka ahi islamarkaasina ku weeraray agaasimaha.